maanta halkan waxaan isku nimid in aan u magacaabno Mr. Ahmed Abdullah oo garab fadhiya inuu wakiil u noqdo dalada Hon Human Rights Umbrella gobolka Awdal iyo Salal hadii la haydmo inta laga soo dhisayo gudi isku dhafan oo dadkoodi la matelayo oo san dimuqraadiyada loo soo doortay inta laga dhisay in hawsha isagu sii wado xafiiskiina sii furo wixii tacadiyo ah ama ka dhan ah xuquuqda aadamaha uu soo report gareeyo on daily basis oo hawsha wado ayaan maanta iskugu nimid gobolka Salal iyo Awdal oo isku jira inuu noqdo Axmed Cabdillaahi wakiilka Hon Human Rights Umbrella insha allahu tacaala inta ka horeysa inta la dooran doono guddi waaye dhaqan ahaan xuquuqda aadamaha tiimkooda laisma magacaabo ee waa la isdoortaa marka hadda maadaama aan yacni jaaliskuna waqti kuna yar yahay hawshuna ay aad iyo aad looga baahan yahay in la helo yacni xuquuqda aadamaha sida awgeed baan waxaan ugu magacaabnaa Axmed Cabdillaahi insha allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa in hawsha guto sida aan anagu ku aqaano wasalaamu calaykum xilkaa lagii magacaabay sida kumeelgaarka lagu magacaabay ee ah inaan xuquuqda biniaadamka la ilaaliyo waxaan kula joogaynaa inuu xilka ilaahay uga astiro waana qaban doonaa sida ugu fiican ayaan maratay aan qaban doonaa hawshaasi haddii ilaahay ilaahdo Axmed Cabdillaahi waa nin xilal badan soo hayay ilaa dowladdii maxay ahayday Soomaaliya ee maxamed siyaad barre tan iminka Soomaaliland tanna uu gudan karaa si qurux badan waanan ku garab joognaa waanan la taageeraynaa xuquuqda bilaanigu ciyaar maah hata waxaa soo dhaweynaynaa Axmed Cabdillaahi Nuur oo loo magacaabay dalada xuquuqda insaanka ee labada gobol Salal iyo Awdal aad baan soo dhaweynaynaa anagu xildhibaan ahaan degmada waana nin u qalma xilkaas qaadi karayana xilal badana oo kalena ka soo qabtay jamhuuriyadeena Soomaaliland saa darteed aad baan soo dhaweynaynaa anagu Axmed Cabdillaahi Nuur in loo magacaabo xilkaasi waana nin ka soo bixi karaya kartideeda iyo awooddeedana leh waxaan leeyahay hambalyo hambalyo soo dhaweynaynaa kulli mas-uulkan xuquuqda insaanka ee gobolka coordinatorka Salal iyo Awdal Bakaa kulli aad baan soo dhaweynaynaa aad baan ku soo dhaweynaa saaxiibkii weyn anaga shaqooyinka caynkan oo kalena waxa ka bixi kara qof bulshada ku dhex jira oo influence badan qulo activity-giisuna uu sarreeyo marka Axmed waa nin ka soo bixi kara runtii arrimaha human rights kana u doodi kara waayo waa nin bashaashiye oo dhexgal bulsho leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa waana nin hawshiisa gudan kara waxaan leenahay hadal badan looga baahnaa hambalyo baan leenahay.